مبادو إلهيو مركان باني نغوغا زتادوية إرتا أي كادكتي لغا بقو مسي بابا كوبا يا الله يو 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 نغب حي أبانا أمين الله يو نغب حي أبانا sameeyo barkadihi way naga go'een oo horta waanu caruurtay way shubanday biyo qalmoonaa ay qalaaleen ee mid ka raa xoolahi wadanku xoola ku nool baa xoolahi wax yaalin dhulka waxna way baxeen hadeer marka aad xagaafka ka baydid waqtiga iyo urta marmaysid waxa si noolina wax dhuuni le maaha waxa weeyaan demaanta dadku wuxuu baqtiya waa dayaciyo macaluul iyo hadee bahay bisaarada iyo baahi ee waxaan kugu yiri marka wax weeyaan hadii wax ma u jeedaayeen ee wax dawladdu iyo wax kana haya iyo hadii la heli karo dacwo aad ugu baahan yahay ee waxaan kugu yiri maxaa aha dhan badee dadkiiba mar hadii aan duuyona jirina ay finish tahay ee dadna ee dadkiina duuyo ku noolahay meesha safariga tahay ee magaalo lahay ee waxa weeyaan wixii wax tarbay u baahan yahay waqtar الله يو الله يو الله يو الله يو امين الله يو نغب حي ابانا